kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle ku soo dhawaada warka duhur ee TV-ga shabeelle qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne axmed madobe oo hay-adaha ammaanka jubbaland ku amray inay jawaab ka bixiyaan qaraxii shalay ka dhacay kismaayo guri ay tacsi ka jirtay oo ka mid noqday guryo ku gubtay dab ka kacay tarbuunka madaxda maamul goboleedyada koonfur galbeed hir shabeelle puntland oo kulan yeeshay xubno ka tirsan al-shabaab oo ku dhintay qarax ka dhacay gaarisa iyo weliba wadahadallada taalibaan iyo dowladda afghanistan oo u furmaya magaalada dooxa ee qatar maanta qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka duhur ee u diyaar garoobay insha allah IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cunte, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. Waa qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikid ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kasto kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad cash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon. Kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com. duhur wanaagsan mar kale sanaqad wanaagsan waa duhurnimo sabtiya taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka bisha 9-aad sanada 2020 faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay dab ka kacay guri dad shacab ah ay deganaayeen inta la xaqiijiyay ilaa 5 guri ayaa ku gubatay waxaana ka mid ahaa guri ay tacsi ka jirtay oo ka mid noqday gurihii ku gubtay dabkan ka kacay xaafadda tarbuunka ee degmada hodan maxamuud cabdinaasir soo feysane ayaa warkan inoo haya ilaa 4 guri oo ku yaalla xaafadda tarbuunka ee degmada hodan ayaa ku basbeelay dab xoog leh oo sida la sheegay ka dhashay koronto guryaha gubtay oo ka samaysnaa jiingado ayaa si degdeg ah looga saaray dadkii ku noolaa cabdullaahi cismaan oo ah aabe guryaha gubtay mid ka mid a deganaa ayaa sharaxaya dabka iyo hantidii uu ku waayey kulkan sii lii sheegay korontaa kacdaa la yidhahay aniga gadaalan ka imid hadda 5 guriyo dariskii aniga waa gubanay naftay waxa laga babaadsaday ninba dharka u gashanaa kaliya laga babaaday wax kada ka baada maleh marka alxamdulilah hadda nafta waa naga babaaday hadda xalka wax intaas waa mal alxamdulilah ilmaha nabad qabaan dadka hadda nabad qabaan hadda naf geri liidima sheegin waa fiicanna sida kale wax dhinta hadda maleh hadda hantidii meesha ku baabaay guryaha ku baabaa maahan sida kale oo fiicanahay guri hadda ka saaran yahay waa la kor saaran yahay hadda carraa kor saara wixii meeshaan yaal carraa la kor saaro waa lagala sheegi kara maleh ma wax babaada maleh ninba wax u gashan dharkii u gashanaaye ilmihi wax dugsi ku maqnaa ya akubibaad wax kale maleh nafta laga babaadiyey inuu isagu bishada xabiibe xaashi cali oo gurigeeda iyo hantidii ku jirtayba ay ku rogmadeen dabka ayaa sheegtay in marka mashaqadani ay dhacaysay ay ku maqnayd geerida walaalkeed oo saaka ku nafwaayey mid ka mid a isbitaalada muqdisho sidaasina ay maanta kula nooshahay laba xaaladood oo murugo ah maama guriga waa gubtay maanta dab baa gaaray alxamdulilahi rabbilcaalamiin aniguna waa maqnaa waxba ma badbaadsan nin dhintay baan aaday oo walaalkay ah yaa istaalkan ku dhintay halkaasaan saaka u ka lahay bacdi gurigii waa gubanayaayey baa la yidhi soo horan wixiio bas beelay yaanu nimid alxamdulilahi rabbilcaalamiin khasaaro weyn baana gaartay naf ma dhicin laakiin khasaaro weyn baana gaartay guryo badan baa gubtay guryo dhan waa gubteen alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxalaaba ugala badbaasay waa jiraan dariska wax badbaasay dadka bannaan ka yimid cagaf baa koronto jartay goor dambe dabku wuxuu ka bilowday koronto ay leedahay guri bay ka bilowday dabku saas u kacay anaguna waa maqnaa 3 leen oo guryaha baaba'day 3 filo oo guryaha baaba'day weli waxaa socda gurmadka maamulka gobolka banaadir gaar ahaan waaxda dabdamiska ay kula tacaalayaan daminta dabkan ka kacay xaafado ku yaalla tarbuunka degmada hodan ee magaalada muqdisho
مجرى وحقسارة نفاد أه لكن وحال شيء إن هنتدي جريهن كجرتي أي بابا أذي جريهن أيها أخو جين قضاء أه أو مركز أي دقينهن دد دنيرة أه أنت بدن دد كهنتدي هذا وحال شيء إن قابط أي كجوبتي جريها لكن كلية أي نفط كلا بحسدين واحد دبدمسك أي قبل كبنادر أي أقول دمبين تي كجوليستي إن دبك عسيل الدميو سيحا فضاها كلا نواحي قوضا وسن اقارين على الكسور قليل دب انو كاكا دقمد هودان قارهان حافظة تربونكا كسور جيد كسبتالكا مساريدا ساعدا وحان سوق قارن مدو او ايران طبان دخيخو ياسو سعيد سوق مسعيدو طبان دخيخو او كسوق قارن وحان اقسو ريسي ورمود او مرول بان قرب كيلنو او اسو كاشن الدوب كووين سيدا درتت ماشي ان سوق قارن وحاكو قوبتي شنقل دبك أو كقاع كورنتو وقال تعالنا الحمد لله وحمد بال مدريال ككل أو إيري ذو كل جناي واحد دبك نواد من عاد ما شاء الله ما يدك مر كورة بكبح مدريال دجنايل دك مدي يوم عامل كبوليس كان سو ورجلي سدي يوم ماش كسو قارن محمود عبد الناصر صوفي سنة تلفزيون كشبيلة مقدشة madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa kula naqaatay saraakiisha hay'adaha amniga iyadoona madaxweynaha uu faray inay keenaan baaritaanka dhacdadii dadkii ka dambeeyay ee dhinaca amniga ay uga dambeysay qaraxii shalay Al-Shabaab ee la beegsadeen dad shacab ah iyo mas'uuliyiin ka soo bixisay masaajid qadiimi ah oo ku yaalla magaalada Kismaayo waxa uu madaxweynuhu uu faray ciidamada nabadgelyada iyo booliska inay dardar geliyaan howlaha sugidda nabadgelyada muwaadiniinta isagoona xusay in loo baahan yahay in feejignaan dheeri ah la sameeyo waxa uuna hay'adaha ammaanka ee maamulka Jubaland amar ku siiyay inay jawaab degdeg ah ay ka soo bixiyaan qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo maxamed cali ayaa warkan dhameystiray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha maamulka Jubaland oo shalay galinkii dambe dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayaa kulan gaar ah la qaatay laamaha amniga dowlad goboleedka Jubaland kadib markii maalmo xiriira deegaanada maamulkaasi ay ka dhaceen falalidiga ku ah amniga madaxweynaha Jubaland ayaa saraakiisha laamaha amniga waxa uu faray in si degdeg ah ugu jawaab celiyaan dhacdooyin amni darro oo ka dhacay deegaanada Jubaland oo ay ugu dambeysay qaraxii shalay lagu dilay gudoomiyaha rugta ganacsiga maamulkaasi waxa uu madaxweynuhu ku amray ciidamada nabad sugidda iyo booliskuba inay dardar geliyaan howlgallada sugidda nabadgelyada deegaanada maamulkaasi isagoona xusay in loo baahan yahay in feejignaan dheeraad ay muujiyaan ciidamada ammaanka sidoo kale madaxweynaha Jubaland ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay taliyaha guud ee ciidanka Jubaland iyadoo taliyuhu sheegay inay dardar gelin doonaan howlgallada ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi ee ka dhanka Al-Shabaab sidoo kale wuxuu si gaar ah u dulistaagay howlgallada ay ka wadaan wadada xireysa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow Axmed Maxamed Islaam Madobe madaxweynaha Jubaland ayaa hore magaalada Muqdisho wuxuu ugu joogay ka qaybgalka shirka wadashiga dowladda federaalka iyo maamulka goboleedada hase yeeshee shalay galinkii dambe ayuu si degdeg ah dib ugu laabtay Kismaayo waxaana tagistiisa Kismaayo ay timid kadib markii uu dhintay Allaah u naxariistay gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubaland Shafi Rabbi Kahin iyo dad kale oo shacab ah waxaana dhammaan dadkaasi ay sababsaday qarax ismidaamina oo fuliyay ruux isku soo xay walxaha qarxa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareena ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu ku martiqaaday madaxweynayaasha dowlad goboleedada Puntland iyo Hirshabeelle kulanka saddex bisoodka oo ay saacado badan qaatay ayaa waxaa diirada lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka sanadka 2020-ka Sakiri Xamuuse ayaa warkan faahfaahinaya in lagu wado in waqtiyada soo aadan magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa waxaa soconaya kulamo gaar-gaar ah oo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho kulamada ayaa waxaa madaxdu ay kaga wada hadlayeen arrimo la xiriira doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan Soomaaliya iyo sidii looga shaqeyn lahaa in natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxaan shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Lafta Gareen ayaa si gaar-gaar ah hoygiisa ugu qaabilay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Hirshabeelle Saciid Cabdullaahi Dani iyo Maxamed Cabdi Waare kulanka madaxweyne Lafta Gareen uu la qaatay madaxweyne Dani ayaa wararku waxay tilmaamayaan in labada madaxweyne ay kaga wada hadleen sidii loo saldhigi lahaa xiisadda siyaasadeed ee la xiriirta go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka iyo in fikir mideysan laga qaato waxaa sidoo kale labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada maamul ee Puntland iyo Koonfur Galbeed isla markaana ay sameeyaan iskaashi ballaaran oo la xiriira
dhinacyada amniga siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hoygiisa waxa uu ku qaabilay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoo kulankooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa kamira dhalinta heshiiskii Samareeb Saddex oo labada madaxweyne ay qayb ka wada ahaayeen sixayaasha heshiiskaasi, waxaana madaxdu ay isla garteen in tilaabo kasta oo la qaadayo saldhig looga dhigo heshiiskii Samareeb Saddex islamarkaana cid waliba oo dhalisan heshiiskaasi lagu qanciyo. In la helo nidaam doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayaa ku xiran go'aan midaysan oo ay wada gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Beesha caalamka ayaa iyadoo indhaha ku haysa kulamada wadatashiyada ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana inta badan xubnaha beesha caalamka ay soo jeediyaan in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka si Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho laysla ogol yahay islamarkaana waqtigeeda ku dhacda. Saraakiisha booliska dalka Kenya ayaa waxay sheegeen 3 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab ay dhinteen, halka 4 kalena ay dhaawacmeen kadib markii qarax ay miina ah ay ku aasayeen waddo aadaa magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari waddankaasi ku qaraxday. Booliska gobolka Waqooyi Bari ayaa xusay in miinada ay raggaasi kula qaraxday deegaanka Faafi xilli ay doonayeen inay miino ku fuliyaan weerar ah, halka wax ka dhaceen ayaa ah xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa soo akhriyay warkan faahfaahinaya. Booliska dalka Kenya ayaa sheegay in 3 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay dhinteen, halka 4 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay la qaraxday miina ay ku aasayeen wadda aadda magaalada Garissa. Rona Poneya oo ah taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu xusay in miinada ay raggaasi kula qaraxday deegaanka Faafi xilli ay doonayeen in weerar miina ay fuliyaan balse iyagu ay ku qaraxday. Waxaana uu intaasi ku daray in ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi ay gaareen islamarkaana ay soo arkeen halka uu ka dhacay qaraxa oo ay ku waxyeeloobeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan oo ay sanadihii lasoo dhaafay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari waxay ku dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa ay baabi'iyeen qaar ka mid ah antenooyinka isgaarsiinta ee ku yaalla gudaha dalkaasi. Weeraradaasi ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen isu socodka magaalooyinka ku dhow xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga Shabeelle, iminkana akhbaraadka dibadda. Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ka furmaya shir looga hadlayo dowladda Afghanistan, kooxaha hubaysan ee Taliban, kulankan oo ah mid ay isku horfadhiisan doonaan. Wafdiga socda dhinacda dowladda Afghanistan uu hogaaminayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdalla Cabdalla oo ah guddoomiyaha golaha dib u heshiisiinta ayaa waxa uu sheegay inay u yimaadeen shirkan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda dalka Afghanistan. Taliban wafdiga ka socda ayaa dhankooda waxa ay sheegay in shirkan niyad wanaag la yimaadaan ayna diyaar u yihiin heshiiska. Kulankan ayaa lagu soo beegay 6 bilood kadib markii uu heshiis hordhaca u dhexmaray Taliban iyo Mareykanka oo bishii Febraayo kulan ku yeeshay Dooxa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo oo ka mid ah wafuuda beesha caalamka ee ka socda shirkan ku sugan, labada dhinac ayaa si weyn u kala fog. Dhinaca siyaasadda, dastuurka hase yeeshee lama oga ilaa inta ay gaarsiisan tahay tanaasulaadka ay sameyn doonaan dhinacyada iska fadhiya. Dowladda Afghanistan ayaa fulisay shuruud ee Taliban ay ku xireen furitaanka wadahadalada sii deynta 400 oo ka mid ah maxaabiis Taliban ah, waxaana Taliban dhankooda heshiiska ay Mareykanka la galeen ku ballanqaaday inaysan gabaasiin doonin ururada argagixisada ah ee horey u weeraray Mareykanka. Warkii duhur oo Shabeelle aad ka daawanaysay si toosa xilligan daawadayaal waa naga intaa. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu koonin yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cunte, ku safar, ama ku qabsa danahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. Waa qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikid ama ku deg hotel.
ريما مسكار سيدو كالو حوكا فوغين دونا عداد اسكستو كاقبسان لها فيل كدير اي بانجيادا إيو إن آد كاش عدانا قادتو كديغا ريما مسكار.